السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وعند أوضي الكسر دوادا ورقة مال النمو يا صومالي نيوز تيفي وذين كاقي مانا يا حرونتا دحية صومالي نيوز تيفي وكلية هي مقالة المقدشو ومال النمو الجمعاء تاريخ دون ايكوا استي سنتا ايكوي طبانكا بيشا كوي طبانات سنادة لوضا كن لحي طبانكا قضب هذا ورقة يقعد كدا واندون تانا وحقيبكا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud ayaa hambalyo iyo boogaadin u diray maamulada dalka ka jira oo qaar kood xarumahooda ay ka socdaan doorashada labada aqal ee dalka uu yeelanayo sanadkan dhamaadkiisa. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa u hambalyeeyay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, waxa uuna tilmaamay in kaalin firfircoon ay ka qaateen sidii caasimadaha maamul goboleedyada dalka ay ugu hirgali lahayd doorashada dadka ka mid noqonaya ama mudanayaasha ka mid noqonaya labada aqal ee dalka uu yeelanayo. waxa uuna farta ku goday in maamulka curdunka ee Heer Shabeelle uu ku guuleystay in magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe lagu doorto xubnaha aqalka sare u matalaya maamulka Heer Shabeelle aqalka sare ee dalka uu yeelanayo. sidoo kale waxa uu hambalyo iyo boogaadin u diray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu tilmaamay in magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland lagu doortay xubnaha labada aqal ee dalka uu yeelanayo u matalaya maamul goboleedka Puntland, halka magaalada Kismaayo iyo magaalada Cadaadan ay ka socdaan doorashadii ugu dambeysay ee aqalka hoose xubnaha u matalaya aqalka hoose ee maamul goboleedyada dalka ee Jubbaland iyo Galmudug. maanta mar kale waa maalin farxad weyn la waaye. waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Heer Shabeelle ee ku guuleysatay ee aqalkii sare inay doortaan maalintii shalay ahayd xilliga dowlad goboleedkaas oo curtay iyo ciyaaba shaqada wanaagsan ay qabteen. waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku xigeenada baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka dhammaan ee dadaalka dheeriga ka muujiyay sida dhaqsida leh oo ay maxaanku ay u sameeyeen arrinta muxuu ahay maamulkii hadda curtay inuu ciyaaba doorto xubnihii aqalka sare u matali lahaa maamulkaas. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. sidoo kale waxaan maanta iyadana u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Galmudug oo iyadana doorashooyinka aqalka hoose bilowday maanta ayaan iyadana u hambalyeynayaa. waxaan leeyahay reer Galmudugow, shacabka reer Galmudugow, waxaan leeyahay hambalyo. xildhibaanada ku tartamaya halkaasna waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo una bogaadiyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna si guul ah ku soo gabagabeeyey doorashada aqalka sare, isla markaana meel fiican maanta marsiinaya doorashada aqalka hoose. saddexdaas maamul goboleed iyaguna waxaan leeyahay hambalyo. xildhibaanadii ku soo guuleystay doorashadaasna waxaan leeyahay dhammaantood jooga maanta weli ku sugan Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo, waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. doorashada dalka Soomaaliya si fiican ayay ku socotaa. guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer muxuu ahay deegaan iyaguna waan u hambalyeynayaa dadaalka iyo maxaan ku yiraahdaa juhdiga dheeriga ay muujiyeen in doorashooyinkan si nadiif ay u socdaan. ilaahay hadda doorashooyinku si fiican ay u socdaan, wax colaada iyo wax amni darra iyo wax dhibaata oo dhacay ma jiraan. ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in ay sidaasoo kale ay ku dhammaato oo guul iyo colaad la'aan iyo dhib la'aan ay ku dhammaato. mar kale hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. dalkii waxaa ka socda doorashooyin si habsami ah u socda oo aan leeyahay waa taariikh cusub oo samaysmayso. dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya guud ahaan iyo kuwa gaar ahaan maanta ku sugan xarumaha doorashooyinka ee ka dhacaysa ee qoraxda u taagan inay codkooda bixiyaan, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. xildhibaanada la soo doortay ee soo baxayna waxaan leeyahay hambalyo. kuwa kale ee tartanka ku jirana ayagana waa u hambalyeynayaa sida wanaagsan degganaanshiyaha ay ku jirto, mas-uuliyadda ay ku jirto, ee tartanka ay ugu jiraan oo ilaahay hadda wax colaada iyo dhibaata aan la soo sheegin, ayagana waxaan leenahay hambalyo.
guul ayaan idin rajaynaynaa. Soomaaliya way guulaysatay, dadka soomaaliyeedna inay u hambalyeeyaan maamuladooda, hoggaankooda siyaasadeed meel kasta uu joogo iyo heer kasta, iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intaba la soo doortay. Waa mas-uuliyad cusub oo aan leeyahay waxay Soomaaliya u hirsoodi doonaan waayo cusub haddii aan la yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.